انتي قدرتي واني دوبتي يا انا سي احايت نمئين كوكوني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعاد المانتين واني السلامية ميلو البوات شوكتان يقروا البايدين تاي وحاديقة برتين هذه الجر انا نلسو داقو كهر برامج كينا انا اسحبتها سلام نو اما سلام تي سلام كدامان ان امدكو سلام نو كدبنا فرندسكا يا فاميليغا ان بريدينو مانتا وحان ادين ودا فيديو وحان كسو عرقتن وردعيسا هيس ماي ماي maxa isdii rabtiin election ayo ka bixinaya mise waxa isdii rabtiin macnaha far ayo ka qabaraa maya okay intaas ma maaha maanta waxaan rabaa inaan bulshada ula soo wadaago heestan may mayga ah dadka sidee u fahmayaan sideese een dadka qaar ayagoo fahmaya ay u dhahan ma fahanno waxaan ognahay inta badan afka mayga inuu yahay macnaha inta badan waxa ognahay in macnaha markaasi Soomaalida laba lahjad ee kala yihiin oo la yiraado maxaatiri iyo may dadka qaar ay waxay u maleeyaan luqad ay ka dhiganayaanba in maxaatiriina ay luqad ku hadlaan maygana ay luqad ku hadlaan ma aha taas yaani waa lahjad waxaanay waa lahjad oo waqooyi koonfur ee maxallahay bari waxa aragteen inaysan isleen yaani dhabaqa macnaha ama dhabaqa farta Soomaaliga maanta waxaan rabnaa barnaamijkeena inaan kaga hadalno heestaasi micnaheedu maxay tahay dad badan waxay yiraahdeen sadoogii samiyo sariir la saaray mise sidee waxa jiraan marka taas ayaan rabnaa inaan idinka dhaadhicino oo aan idinka aniga idin la hadlayo maayga kuma hadlo haddana waxaan ku jiraa dadka boqolkiiba boqol fahmaya maayga waxaan ku hadlaa maxay tiriga marka adoo wax fahmaya inaa iska dhigto qof aan wax fahmeynin waa laga fiican yahay yaa ku dheeraanin igula soo dhawaada barnaamijka asaada dib markaa uu soo laabanay heestan abalon waxa qaaday fanaan la yiraado Abbas Alaska heesta magaceedu waxa la yiraadaa Sidige okay Sidige waxa ku fahmi kartaan ayaa la yiraadaa heestan magaceeda marka gudaha aan u soo gala doona inagoo ku dheeraanin hal ayaan u dul istaagi doona meelaha dadka ay ka heestan in ay macnaha ninkaani Sidigiisa oo sariir la saarnayna aan ka bedeli doon aan macnaa idin turjumi doono aan idin markaas idin kaga dhigi doono wax caadi ah idinkana aad u fahmaysan si caadi ah kuleeti aad ka dhiganeysaan inaad fahmeenina laakiin mahay ii maxaatiri haddii qof mayga uu ku hadlo mayga waa fahmayaa qofka maxaatiriga qofka maxaatirigana dee uu fahmayaa waa la isfahmayaa marka laakiin xogaa dadka qaar ah shucaa ugu jira marka heestaas ayaan gudaha u gala doonaa maxay noo bilaawto okay Sidigeya ana sor maagne sababta wana ansaw sinya anti idilti wani duutiya ana si ahayte nama in kokoyne taw waxa ka bilaabanaya Sidige macnaha dadka waxa weesaan inoo dhaa anigaan sadogeyga aan waxa la saarnaa sariir la saarnaa taas wax suurtagal ah maaha murtina ma noqonayso saddex bari ayuu leeyahay ayaa sariir saarnaa Sidig waa saddex bari lagu wada saddex bariyan sariir saarna soorna ma aamin leeyahay ma fahmaysan soorna ma aamin ina idishay oo macnaha galgacel iyo waxa uu abuurtay haddana iga baxday mani iimaanin oo seetahay xataa ima soo dhihin markay macnaha aad jacayl intahay uu abuurtay waa igaga aamusto waayo kale badaha jacaylka igalisay waan igaga aamustay anigana jacaylkaas dirtiisa raashin ma cuno saddex mar ama saddex maalin ayaan raashin ka soomay oo ma cunin gulina waa anaa sideeda ahay seetahayna ma iga dhihin macnaha ma iga kooyin dadka qaar waxay u turjunteen inuu dhahayo sadogey ayaan sariir la saaranahay tawar kokoy malahato away tawar kokoy malahato tawar kokoy malahato tawar kokoy malahato sidii iweli wana oktoba adag sawarale mi ironyo sidii iweli wana oktoba adag sawarale mi ironyo tabar aan kugu imaadane melihi ayuu leeyahay tabar aan kugu imaado melihi macnaha nin saddex mar saddex maalin qasnaay ahay ama in ka badan nin qasnaay ahay ma socon kari macnaha tabar adii aan kugu imaadane melihi okay tabar kokoy malahato away tabar kokoy malahato tabar kokoy malahato tabar kokoy malahato sidii iweli wana oktoba adag sawarale mi ironyo sidii iweli
ana ogto baada sawarale meeroyo san macna tabanan kugu imaaday malihi sida aa igu sameysanay waa ogta adiga ina iska samro oo kaliya ay roon u leeyahay ma fahmisan waxa idan galan dhagaha fura okay haa maanta waxa arki jirteen ina wax kale la tafsiiray maanta quraan waxa la tafsiirnaa macallaahay may maya maanta idin tafsiirnaa anaga idinka garoon ma dhageysta wixi meesha ka dhacaayo fahma heesta wixii ku socota heesta asxaabteyda qaalida heestan mayga waxaan kasoo qaadanay bejkaas hore ayaan kasoo qaadanay haddii mar bejkaas hore aa fahantay inta kalena waa fahmaysaa maygana waa wax la fahmi karo waa lahjad ee dadka kula hadlaan qowmiyadaha hadda waa aragteen etoobiya qowmiyado badan ayaa ku nool haddana yacni waa isfahmayaan un ayagoo kale lahjada aad ahdan isfahmayaan midka midka kale ma dhaho ma fahmaayo iyo muxuu ahaa iyo waxba ma dhahan balse anaga waxaan u maleysaa inay nagu dhex jiraan dad macnaha iska yelyeel ah oo iska doondoona ama waxay doonaan inay iskaga hadlaan doonayo marka hadda waxaa fiican markaa hadlaysid inaad ku hadlaysid wax wanaagsan oo aada leedahay macnaha haddaa fahmi weysa xataa in macnaha dadka aa u fahansiiso si caadiya aninta qaar oo bariis ka raadinaya waa aragtay markii u socdaan Kismaayo ama meelaha maayga looga hadlo markay u socdaan oo kale hal heeso waxay sii diyaarsadaan oo maymaay ayay sii diyaarsanayan sida fanaaniinta qaar aa ku aragteen dabadeedna macnaha markaasi waxay ka rabaan oo keliya halkaas hees in lagu soo dhaweeyo macnaha markaasi meeshaasi maamuus iyo xoogaa qadaadiyaca inaa ka helaan laakiin markii ay kusoo laabtaan goboladii ama meelaha ay ka tageen heesooda caadiga iska sii wataan tixgelinaynin macnaha markaasi ama ay rajo kasii laheen in markaasi hees kaloo maaya ay sii qaadaan macnaheeda maaha oo keliya markaa meel u socoto meeshaasi dhaqanka loogu waxaysmo ama waxyaabaha looga jecelyahay ama lahjadooda inaa markaasi aada iska raaraadido ya si adiga aad briiskooda ugu soo dhacsatid markii aad ka soo laabatane aad sii daneenin marka ani waxaan kula talin lahaa fanaaniinta markii ay gobolada aadayaan oo kale sii diyaarsada hees markaasi gobolkaasi ku saabsan ama maymaayga ku baxda ama si kale ku baxday in markaasi ay ka dhigaan maymaayga wax markaasi jira maymaayga uu jira soomaaliga ayaaba ahba may iyo maxaatiri wax kale ma jiraba waqooyiyaan jirin baryaan jirin waa may iyo maxaatiri barigii iyo waqooyigii iyo wixii dhan markii la isku soo daro maxaatiriga ayaa iskugu maanaya halkan kalena waa maygii oo ah may iyo maxaatiri marka soomaalida lahjad kale ma laha oo labadaas lahjad aan ahayn lahjado kale way iska jiraan oo macnaha dadku ay ku kala duduban yihiin oo wax yar ay kula duban laakiin yacni waxaa is leedahay inta badan aan dadka doorka waxay saaraan ama ee dhahan ma fahanno waxay tahay waa maayga maaygana waa waxa ugu fudud ee la fahmi karo ama afka ugu fudud ama lahjada ugu fudud ee la fahmi karo asxaabteyda qaalida gunaaneed iyo gabagabo waxaan kusoo gabagabeynayaa maayga iyo maxaatiri waa maysma dhammaan waa labo lahjad oo ku hadlaan ummad soomaaliyeed meel walba ha ku kul noolaadaane waxay ku kala duwan yihiinna ma laha kan aniga maayga ku hadlayna waa fahmayaa maxaatirigana qofka ku hadlayna waa fahmayaa ama lahjad kale ama gobol kale lahjad looga hadlaa ku hadlay hadduu mar af soomaali uu ku hadlayo waxa weeye waa fahmayaa barnaamijka waxaan kusoo gabagabeyn doonaa dhammaantiin waxaa idin leeyahay meel walba joogtaan bashbash iyo barwaaqo caafimaad haddii ay tahay marka kugu horeyso aad nasoo booqatay ha ilaabin inaad sabgarab noo sarto gambaleelkana aa furato waxay inoo noqonaysaa oo keliya dhiirigelin adigana waxaad ka mid noqonaysaa asxaabteena aadka noogu xiran inta aad hore noola joogtana waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin inta fideo aan daabatana waxaan leenahay oo sabgarab noo saaray idinkana aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo caafimaad kulanka kulanka xiga ama fideo aan fideo xiga inagoo caafimaad qabno inuu ilaahay dibna isku kansoo celiyo salaama kula dambeysa insha allah.